maxkamadda magaalada Mombasa ay doorkii maalmood ay ka soo gudbinay ka socotay dacwad ka dhana gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ee la xiriirta hanaankii uga reebeen doorashada Mike Sonko barasaabkii hore ee ismaamul goboleedka Nairobi haatan u tartamaya xilka barasaabnimada ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa dhageysanayay saddex hakim oo maxkamadda sare ay u xil saartay dhageysiga dacwadan oo kala ahaa Ogla Sewe aan Ongijo iyo Samuel Gidenji iyaduna go'aanka ay maxkamadda ay ugu dhawaaqeen oo ay ku sheegeen in u qaybsanaha ismaamul goboleedka Mombasa ee gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha tilaabada ay uga reebtay Sonko hanaanka ka qaybgalka doorashada ay ahayd mid sharciga baalmarsan iyaduna arrintaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen taageerayaasha Sonko maxkamadda ku sugnaa. Saddexdan xaakim ayaa sidoo kale waxay ku amreen gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC inay si degdeg ah Mike Sonko magaciisa ay ugu soo daraan liiska musharaxiinta u dirtamaysa xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa. Ambasada Jirow Cali Makuheer oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wiper oo ka tirsan yahay Mike Sonko ayaa isagoo la hadlay taageerayaashiisa waxa uu sheegay in go'aankan ay maxkamadda Mombasa ay qaaday ay aad u soo dhaweynayaan. Ni ushindi si ushindi. Tarehe 9 mwezi wa 8 Mheshimiwa Sonko hazuiwi kuwa candidate wa governor Mombasa County. Kesho kesho. Ni ushindi si ushindi. Kwa leo tunawaomba kwa unyenyekevu. Sote tuna furaha. Lakini ingekuwa bora zaidi kwa governor wetu ambaye tutampigia kura tarehe 9 kama angekuwa hapa tungetembea mji wote huu kila mahali, lakini sasa yuko kwenye ndege yoja Mombasa kutoka Nairobi, na tunataka awepo atuone tusherekee ushindi wa kwanza wa kesi hii ambapo tumepewa ruksa kuwa candidate wa governor Mombasa 001. Qaar kamid ah taageerayaasha Mike Mbovi Sonko oo la hadlay warbaahinta Star ayaa hadaladooda waxaa kamid ahaa: lakini kwa nini uchumi wa Mombasa unadidimia? Tunataka uchumi wa Mombasa, hasa jamii yetu ya Waislamu na jamii zetu wa Kristo walioko Mombasa wapate kunufaika na matunda ya Mombasa. Tuajisikia raha, tuajisikia huru Mheshimiwa Sonko leo kuidhinishwa na koti yetu ya Mombasa. Pia tuajihisi kama tuko kwenye level moja. Yeah, okay, my name naitwa Alex Kasaini Ngisha, I come from Kajiado County. Sijalala, nimekuja hapa kushuhudia kuangalia uamuzi wa mahakama, na tumeshukuru pia. Nimeshukuru venye nimetravel the whole night kuja kwa sababu kuja kushuhudia uamuzi wa mahakama wa Mombasa kuhusu uongozi wa governor wa Mombasa, kuhusu uongozi wa Sonko kwa sababu uongozi wa governor wa Mombasa. Kwa hivyo I'm very happy kwa ajili ya mahakama venye imefanya haki. Watagereyasha Mike Sonko isugu soo baxay afafka hore ee maxkamadda magaalada Mombasa kuwaasi oo u dabaaldegay go'aanka maxkamadda ay maanta soo saartay. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.